kulan waan daawadayaal meel kasta oo joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Waxaan naga daawanaysaan baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxa kamid ah: General Odoba oo taleefoonka kula xiriiray Sheikh Shaakir iyo dalab xasaasi ah oo uu hordhigay. Jawaabta Sheikh Shaakir uu siiyay taliye Odoba iyo xaalada magaalada Dhuusamareeb oo si cakirmay. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda galmudug ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dagaalka warbaahinta qaranka ee madaxweyne Farmaaji iyo ra'iisul wasaare Roble oo sii xoogeystay kadib markii khudbadii madaxweynaha xilli dambe laga sii daayay TV-ga dawladda. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid oo beeniyay arin uu xalay Sheikh Shariif ka sheegay magaalada Muqdisho oo ku saabsan murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo afar nin oo Soomaali walaalo ah oo dhacda naxdin la ku geeriyooday Marqura. Qodobadaas oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Fadlan daawada aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna anagoo ka fogaaneyna wax walba oo dib inoo celin kara. Nala faafi warkan adigoo ku sheer gareynaya baraha bulshada. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Taliyaha ciidanka xooga dalka General Odoba Yusuf Raage oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa la soo sheegayaa inuu wado kulamo gaar-gaara. Inkastoo si cad loo ogeyn ujeedkiisa Galmudug taliyaha u tagay, haddana xogta aan helnay waxay sheegaysaa in taliye Odoba uu isku dayayo sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd gaari dagaal oo Ahlu Sunna ku qabsatay dagaalkii 2 toddobaad ka hor ka dhacay deegaanka Bohol. General Odoba ayaa taleefoonka kula hadlay saacada ka hor hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo u sheegay in gaarigii ciidanka dawladda ay ka qabsadeen ay soo wareejiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Lama oga sida ay dalabkaasi uga soo falcelin doonto Ahlu Sunna iyadoo dhiilo colaadeed oo u dhaxeysa dawladda federaalka oo garab siinaysa ciidanka daraawiishta Galmudug ay wajahayaan Ahlu Sunnada ku sugan Guriceel. Xubna ka agdhow Sheikh Shaakir waxay sheegeen in aysan ka hadli karin. Waxay ku kala tageen Sheikh Shaakir iyo taliye Odoba oo taleefoonka ku wada hadlay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaare Qoorqoor ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu dagaal toos ah la galo Ahlu Sunna si uu meesha kaga saaro awooddooda iyo Guriceel oo dib looga riixo. Hase ahaatee, xog hoose oo aan la xaqiijin karin oo aan helnay waxay sheegaysaa in Sheikh Shaakir uu jawaab adag siiyey taliyaha ciidanka xooga dalka General Odoba Yusuf Raage. Waxaa burburay qorshe wada hadal ah oo u dhexeeyay hoggaanka Ahlu Sunna iyo taliyaha ciidanka xooga dalka General Odoba Yusuf Raage. Wararkii ugu dambeeyay oo aan helnay waxay sheegayaan inuu fashilmay wada hadalkii dhexmaray Sheikh Shaakir iyo taliyaha ciidanka xooga dalka kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobada qaar. Sheikh Shaakir oo aqbalay codsigii taliyaha xooga ee ahaa in la soo celiyo baabuurka beebaha ee dawladda Turkiga ku saaciday ciidanka Soomaaliya ee lagu qabsaday Bohol ayaa haddana shuruud ay daba dhigeen. Sheikh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in taasi beddelkeeda ay taliye Odoba ka doonayaan 10 gaari oo ay Ahlu Sunna leedahay oo horay ay ugu wareejiyeen General Mas'uud maadaama ay sarkaalkaasi aqoon iyo ehelnimo hantidooda ugu dhiibteen. Ugu dambeyn waxa uu ku adkaaday taliye Odoba in uu wareejiyo baabuurtaasi maadaama ay gacanta ku hayaan saraakiil ka tirsan qaybta 15aad ee xooga ayna qorqor toos u hoostagaan. Hadda waxaa la diyaarinayaa sidii awood loogu isticmaali lahaa Ahlu Sunnada ku sugan 2 isbuuc ee ku dhawaadka ah Guriceel, iyagoo dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda la dareemayo. Taliye Odoba ayaa maanta gaaray deegaanka Cilleere oo habeen hore saqdii dhexe ciidanka militariga iyo kuwa daraawiishta Galmudug wada jir u qabsadeen. Waxaaga qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo xalay mar kale ku celiyay inuusan waxba ka ogeyn saxiixa heshiiskii isfahamka badda ee 2009 lala galay Kenya ee loogu magacdaray Memorandum of Understanding. Heshiiskaasi ayaa waxaa saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, waxaana dalka madaxweyne ka ahaa Shariif halka uu Cumar Cabdirashiid ahaa ra'iisul wasaare. Sheikh Shariif oo xalay ka hadlay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo loogu dabaaldegayay go'aanka ay maxkamadda ICJ ka gaartay kiiska badda ayaa sheegay inaanu la socon heshiiska, isla markaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u sheegay qorshaha safarka subaxii uu aadayay Nairobi. Hase yeeshee Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay Twitter-ka ayaa beeniyay sheegashada Sheikh Shariif, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu wax ka ogaa heshiiska.
مدحوين الشيخ شريف قيب أيوكا آهانان كاقوان كالوغا غاري إن لا تاقيرو إشيسكا MOU حد فرقيغا كسميي كيسكينا هاليست أيلاي دهاي إن لا إنكرو وا إناي فوري كارتو ودو مدحوين فرماجو أو بريكو بينيو إنو وحكا أوغا دي بيستقل بيد أغا سيداسنا أي وحوال بكو سعودان أيو يري عمر عبد الرشيد عبد الرحمن عبد الشكور ayaa ku adkeysanaya in heshiiskaasi aan badal lagu iibin sida marar badan lagu eedeeyay waxayna sheegaan in heshiiskaasi uu yahay mid ka hadda horseeday in Soomaaliya ay guul ka gaarto kiiska badda inkastoo weli qayb badda ka mid ah la siiyay Kenya wa tahay like sar muqalkan si uu dad badan u gaaro una share garee saaxiibadaada Soomaaliya ayaa shalay ku guuleysatay inta badan kiiskii dacwada badda ee kala dhixiyay Kenya iyada oo loo xukumay dhulbadeedkii la isku hayay badankiisa sida ay go'aamisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hoggaaminaya wufdiga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Hague ee dalka Netherland oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa guushaas ku tilmaamay mid 100% ah waxa qaba in uu aha xukun xaq ah doodi Soomaaliyana dhamaanteed ay maxkamaddu xukuntay geedi socod ayuu soo maray oo socday muddo 7 sano ah muddadaasi Soomaali waa soo halgantay oo waxa galay dadaal badan oo naf iyo maal leh ayuu yiri Mahdi Guuleed sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamadda ay la timid falsafad cusub oo sharci ah oo ka baxsan doodi Soomaaliya ee xariiqa asa yeeshay ay aqbaliyada intii ugu badnaa ee lagu muransanaa ay ku guuleysatay Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa waxba ka majiraan ku tilmaamay in loo kala qaybiyay labada dal intii lagu muransanaa isagoona ku dooday in eray bixinta xukunkaasi si kale loo fasirtay oo wax yar oo macna lahayn loo leexiyay dhinaca Kenya dhinaca kale xaakimka Soomaalida ah ee maxkamadda Abdul Qawi Ahmed Yusuf ayaa isagu maxkamadda ku diiday sida ay u jeexday xariiqa cusub sidoo kale waxa uu diiday sigibtirka ay sameysay maxkamaddu iyo waliba sida ay u jeexday xariiqa kala qaybiya qaybta AES iyo qalfoof qaaradeedka labadaba waxa qoraalka Abdul Qawi Ahmed Yusuf ka muuqday inuu aad uga soo horjeeday go'aamadaasi oo ay u codeeyeen inta badan garsoorayaasha maxkamadda qaybii ugu dambeeyay wararkan ayaan soo gaarnay afar nin oo walaalo Soomaali ah ayaa lagu soo waramayaa in ay isku mar ku geeriyoodeen cilbiyood ay ku dhaceen kaasi oo ku yaala tuulada Horohowd oo u dhow magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ceelka oo ku yaala toga faafan ee tuulada Horohowd ayaa waxa hore u qoday afar nin si ay biyo markaa uga cabaan hase yeeshee waxa uu ugu dambeyntiina sababsaday naftoodii xilli ay doonayeen inay waraabiyaan beer ku taala togaasi sida ay sheegeen ehelada afar tanin waxa miidkooda ceelka laga soo saaray 6 saac kadib markii ay ku dhaceen markii uu ku wargeliyay mid ka mid ah shaqaalaha beerta ka shaqeynayay waxa lagu aasay meedadka afar tanin isla tuulada Horohowd waxayna dhacdada noqotay mid ay si weyn markaa uga naxeen dadka deegaanka maadaama ragaasi si weyn looga yaqaanay deegaankaasi dhacdada naxdinta leh ee ay hal mar ku wada dhinteen afar tanin ee walaalaha ah ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo oo argagax xor leena ku abuurtay dadka deegaanka waa tahay halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production oo ku maasantiin daawashada iyo la socodka wararkeena inta ku kulmi doono wararkeena dambe nabadgelyo